dhalinyarada laakiin dhibaatadu inta ay jirto waa inta dee kala qaybsanaanti iyo kala qaadqaadki iyo kala qoloqolaynti iyo nin walba uu isleeyahay waa dee reerkayaga hambaad caroosaysa nin walba reerkiisu ku caashaqsay in la caroosuu rabaa haddaad runta sheegtid waxaa lagu leeyahay warniyo waa sidee war kolka laga hadlaya xaqi waxaa la yidhi dumaal nin ka xishooday kama dhalin ayay soomaalidu ku mahmaada waxay ka dhigan tahay harbaa la agjoogsaday hadal lama agjoogsado kolkaad doonaysid inaad wax tilmaanti dad baa kule reeraha haddii magacooga lasoo hadal qaado waa reer hebelow sideed u socotiin la yidhaha wayba xanaaqayaanba wayba naftaaba ka baxaysaba wayba dhukay ku dhacayaanba war ma haddaad nooshihiin aba hadhi nii jiidi war ma ka talada hayaa hadhi nii jiiday miyuu ni ammaana sowka inicaaye wax walba inigu tilmaamay baashtu wuu inigu tilmaaya wax kale inigu tilmaaya sowka warqadaha iniga qaaday sowka waddanka iniga wada saaray sowka nin wada xidhxidhay sowka nin walba maaragtay dhabarka ka jabshay sowka hantidiini iyo ganacsigiini maaragtay niga bililqaylooga wada caybaday kolkaa waxbeen meeshan ammaan uma jooga anug horta ammaan ninka iga sugayow meeshaad ammaan ka helaysid u doono ammaani hadday ku caawin ismaaciil cumar bahees qolo u heystuu samaystay qolo iska samaysta kuu heyso laakiin dadku waa isku wada level qabiiladu waa isku wada level waa isku wada mid weeyaan haddii aad anigaydin daanu inaan xanaaqo maa maxaabad u caayi laakiin daliil waa daliili karaa ma caayi karo daliil daliishaa baad leedihiinoo waxbaad khaladeen oo wad khaldantiinoo si xun baad u socotiinoo waa aragtay hawsha waxaad ku jirtiini meel lama gaadhsiinayso marka waxa weeyaan dadka haddii dadka ammaanta u gadhyarow ammaan ma hayno laakiin waxaa la yidhi waa inaan meesha dhibtu ka jirta sarno dadka wax isku dhex qabaynayo dadkan cidba wax la ogolayna iyaguna wax isla rabo dadkaan dadka simaynine maaragtay iyagu maaragtay iscamirayo hal lays wada camiro hal lays wada simo hal lays wada ixtiraamo waxa laysku haneeyo saaf af weynna ha la qaato oo wax iniga gooy sidee loo jidmarayaa meeshan igu soo orod maaha caruurey geeldheer markaga hees anu USNT baan ka idhi wallaahi mucaaradka aan maanta ahay ma ahan USNT waan dhegaysanaya un lano anugu oo maaragtay meesha ku sibladay oo waxba ka keeni waayey oo aakhirkii kala dhuntay uuna maaragtay mid inuu cumar wada tegey baabuur cadcad la siiyey marka sidaa darteed baan anigu iskuguba taxallulin jirin ba waagii iyo SNT laakiin waxaan ugu mahadiyaa nin Qadiir Cabdi Sugan la ydhaaha ayaaba aniga mucaaradka isoo geliyey hadduu faa'iidey soo geliyey hadduu igu khasaarayba ani ninkaasaa mucaaradka isoo geliyey uguna abaal ugu hayaa marka siduu iyo dhiiri gelinayay ayuu maaragtay badkay keenay kolkiini aan badka kolkuu keenayna isaga ay weydaartayba oo meeshii uu igu maaragtay kasoo ka kaalay kasoo orod meeshan dadka cuntada ugu hayay halkii ungu ii weydaartay ma garanay maanu igala baxay marka bal waxaan dhegaysanaynaa oo si yar dul taagaynaa shalay markuu Ismaaciil Cumar furayay dekedda Doraala ku taal aad baad madaxa wada lulayseen intii kasoo qayb gashay dadkii reer duuda kuwii reer demirjoog kuwii taageersanaa waxaad ka wada qoslayseen gawska u dambeey waxaan ka yaabanahay badrool inuu helaad moodayseen Ismaaciil Cumar badrool inuu helay uu ka helay duudiya demirjoog uu kasoo qay uu yaalaa xaqiiqatan badroolka duudiya demirjoog uu joogaa laakiin raggii qodaya kartida lahaaba loo baahan yahay intuu dilaal iyo manaan ku wareegaysanay ee uu dad dilaalnimo kolba lacag ku siinayo duba u yeedh shiina u yeedh etoobiya u yeedh ayaa dhugan kale u yeedh waddamada jaarkana uu dabka ka huruna uu kuleeyay qaxootigu hayay soo ururo oo aad ku lacagaysati yaban hubka ka iibi soomaaliya ka iibi etoobiya ka iibi
إيه أنتوا سيدا أو كلا وضو بدرال كجيبوتي يالو دادك وسو ساري لها هدو علمي يا عقون يا كرتي يا هرومر يا برواقو يا قول هدو هاي دي هدو إذي هاي بدرال كإتوبيا يقولها برواقة اللغة نيك قليني وشالي كفاني والوحي يري لدقيست وحير الى بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وانا اكسن داود يال كسو دواد برنامج كاني دبك هذا وادغي ستين ايتن وحان كغه هادلي دونا ودنك جيبوتي غارهانا ميشا لاغو مغاعابا دمير جوغ او مدحوينها ودنك اسي جيبوتي اسماعيل عمر جيله او كدغخ دغاي دوفين دونا سدا لا شيغاي شدالكا كوجيرا دوله ديغانكا سوماليدا waxaa yiri jooga jaamac galad oo isha ku hayay arrimaha todobaadkan halkaasii ka dhacayay iyo waliba qorshaha socda ee lagu doonayo in shidaalka DDS loogu dhoofiyo wadankaasi Djibouti. Jaamac soo dhawow, maxaa ka socda Djibouti gaar ahaan dabeed joog iyo goobaha la xiriira? bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum horta dhammaan asxaabteenna meel kasta oo ay joogaan ba gudaha iyo dibadba. Intaasi kadib muddo aan malay hadda in laga joogo maalin iyo laba midkood يا مدحوينها جيبوتي اسماعيل عمر قال لي يو حلبانو يو وسيرو يو ضد ترى فضلنا وكذا جيبوتي يا وحيد تجين ليش اللي جاه دمير تشوك ودريتك ما جرى ذا جيبوتي قبل كعرتا كثير سن هل كان راح على نجح دقي ومعرفة بناء هذه اللي قبل لعبة سيدا وش يا اسماعيل عمر قال لي دكت لو وش يا دكت دي تدبعت يدلك جيبوتي أيالته ومحام كوري هذايته dekedas waxaa loo dhisayaa amaba qorshuhu uu yahay waa quud aan jirin qoryo u guro oo shidaalka laga soo saari doono ogaadeenya laga soo saari doono maxaan ku idhaahdaa marka la soo saaro ka dambe ee tubooyinka dhulka loo geliyo maxaan ku idhaahdaa uu sii maro ugu yaraa 800 oo kilomitir yaa halkaas warshadii lagu sifeyn lahaa yaa halkaa laga dhisay iyo maxaan ku idhaahdaa dekedii laga dhoofin lahaa yaa halkaa laga dhisay ilow shidow maamul baa ismaaciil cumar geel waxaad moodaa عقل يا مسك حساب تمي سبعين يسوي كتير. دل دكيسي دقيني هاي أو دكيسي ولي نولي هاي أو أي حي يهين أو أي سوت هاجين يهين أو وصل معك تاعي بك وجين أو أنا وجيسين بنتو كله شيء نعم أنا محام كده هلا ويسق وقده وياهي بقول كيف بقول ويسق وقده وياهي بنتو كله شيء وحلي هاي شدال كتت كاسو معلد وعيلي يهين يعني توبيان كله شيون هل كان كده فينا يا أرتوا مصيبة يا مصيبة دخل شعب كسومالي يوم مدة سومالي لكن إسماعيل عمر قال وحد مدة إنه سن لبس وعنب واقع يا وقت قدرتها يا شدال كان يا خيرات كان وح كم غن يا وح أم غن إيش شدال كان كل واحد نص مليون ضدة أي درت إلى ما عالن كي محمد كده هذايته شرمل يا أي بلابين محمد كده هذايته إن dowladihi reer yurub ee midowgii soofiyeetiya maraykanna ay ku xigsadeen iyo marxaladihii uu soo maray iyo intii dhiig u soo daadatay iyo intii bini aadam u soo dhammaatay shidaalkaas keliya inuusan ogeyn baa horta halkaa ka soo baxday laakiin waxaa hubaal ah in isku daygan iyo hunguri wadma arkada ismaaciil cumar geelle aysan noqon doonin mid maxaa ku dhacday ta sii socota oo ay maaragtay ta soo afjarmi doonta ismaaciil cumar geelle wuxuu iska dhaadhiciyay oo uu ku faraxsan yahay oo uu warbaahinta la soo taagan yahay kuwii aanu u dhiibi jirnay tikreega shidaalkoodiina maanta dekedo u dhisanayaa iyo warshado sifeeya dadkii uu shalay tikreeg u dhiibay dadkii isagu uu dilayay dadkii uu dhibaato oo dhan u geystay shaqsiyadoodii iyo jiritaankoodii iyo halgankoodii si walba uu ula dagaalamay ayuu haddana maanta shidaal koodi wuxuu u sameysanayaa warshado iyo dekedo uu ka dhoofsado halkaas ku yar qabanayaa ilo shadow abu yiri maamulba wa waxa weeyaan barwaaqan garka iyo lugaha nii gelinay buu daraad lahaa barwaaqada de maduudu ka soo saaray madamir joog buu ka soo saaray macartu ka soo saaray maweecu ka soo saaray madakhil buu ka soo saaray macal sabiix buu ka soo saaray mashabeelay buu ka soo saaray maubuq buu ka soo saaray matajooru ka soo saaray madumeeru ka soo saaray maguduriyu ka soo saaray maxaa ku dhahay balxu iyo maaragta yoobaki iyo galaafi iyo iyuu ka soo saaray iyo casageela waxa weeyaan de ismaaciil cumar ma oga dadkani inuu biliqada iyo halaaga iyo qaraxa inuu ka lacagaysto uu ku nool yahay uu ku masruufo ummadda yare uu haystana dekedii toddobaad buu ku yaa lagu sheegayaa waynigaa maqlay.
dekedaha intaa la eega yaallo iyo dadka yaallo baleeg dekediiba ba dadkii soo tira gaadhayaba dadkiina waa fakhriga ugu dambeeya adduunka ay ku jiraan dekedihii hore lacagtoodii xaggay martay horta ma isweydiiseen anu dekedan haddii la dhiso oo khayraadka jabuuti ku jira loo dhiso oo laga dhoofiyo anu waxaan leeyahay waa guul qofka waa inaa dhinaca aad ka hambalyeynaysa laga hambalyay ismaaciil cumar dekeda hadduu dhiso inkastoo dekedii hore baan ku khasaarnay oo tii dubay magteedii aan bixinno oo tii shiinaha aan rentadeedii iyo ribadeedii bixinno oo tii maxaan ku wax alla wax noo weli aan ka faa'iidna ay jirin oo waddanku uu mishahaarada lagu bixiyo maaragtay deynta haddayna lacag daynana siini mishahaaradaba ma bixineen ay ula soo fadhiisanaya meesha bal dhegaysto oo maninintaasoo dekedood leh oo janno lugaha dadka u geliya oo khayraad leh oo horumar leh ayaa hadalkaa ku hadla ma hadalkaasuu ku hadlaa haddaynan aanan gargaar nala soo gaadhin mishaharba ma bixineen buuri waxa weeyaan lacagta dekeda lagu dhisay xaggay taallaa waad og tihiin waxaa la yidhi qof waxa la weena ayaa la arkaa la rasuulku arkay oo iyadoo dhaqaaqi karin oo kulbuquryo kulbuquryo intii hore iyadoo la kicila dusha in kale iska saaraysa duun wardayntiibaa dusha iyaa maaragtay iyo reentadeedii iyo ribadeedii iyo magteedii iyo gafafkii uu ka galay maaragtay shirkadaha iyo shuruucda caalamiga ee uu ku xadgudbay buu magtoodii la daalaa dhacaya dhaqaale xumuu miyuu ugu bixinayaa kiro iyuu mishaaro ugu bixinayaa hadduu lacag haysto oo uu dhaqaale haysto dayn deeqna waa nasiiba dayn muxuu ugu bixinaya dadkii uu dadkooga xasuuqayay oo u dhiibayay ogaadeen abtikreega ee cabdi iile iyo isagoo ay ku heshiiyeen ee jeel ogaadeen loo dhisay lagu gurayay ee uu ka tahriibinaya meeshuu odhanaya kolba intuu qof soo qabta kan ma weeg yahay oo sawirkiisa ma haysa kuwii maaragtay aad doodoonaysa kani ma u eg yahay oo kuwii oo sawiradooda ku adhaysati ma ku jiraada intuu ku hay sidii magafayaasha intuu soo qabto ayuu maanta deked u dhisanayaa ilow shadhowaa buu yidhi ma umulba war muu dekedii muu khayraadka dhulkiisa yaala la soo buxu dekeda u dhisto ismaaciil cumar dekedii dee haydii dhagaxani dhigo iyo warshadii shidaalka laga dhoofinaya haydii dhiso jabuutina ha u dhiso laakiin ceelashii goor muu qodi dhaqaalihii lagu qoday aawe qorshihii lagu qoday aawe inaan dadka ceelasha dad baa iska leh inkasta oon dhibaato annagu ka sheeganayno deegaanka ay soo marayaan in sagaal boqol oo kilomitr sagaal boqol oo maxaa la yidhi kun oo sagaal intaasoo kun oo kilomitr bay soo marayaan dhulkaas reemiyigii xoolo dhaqatadii wadooyinkii isku socodkii khayraadkii deegaankii wax badan bay dhibaysaa meesha lagu sifaynayana way sii dhibaysaa bal hadda dhegaysta dad xaasidaad noo haysatiina anigu deked la dhiso iyo badro laga dhoofiyo midna kama iyo warshad lagu safeeyo midna kama laakiin qorshihii iyo macnihii iyo kutalagalkii iyo maaragtay maxaa ku dhahay ka ilaalistii iyo ka hortagii abniga bulshada waad ogtihiin duuda haddii ay qarax ka dhacay warshadaasi in jabuuti oo dhan ay baaba-ayso oo intay u jirta dawad ogtiin intaasoo kun oo litr hamuuna ilan qasabaduhuna buur bay ka imanayaan oo se wax usoo afuufayaan dee ila waa bad iska socoto waa webi iska socdo shidaalka kolkal dee xagga dalcadda laga soo shubo hadday qasabadu qaraxdo ololku inuu jabuuti baabi-inaya ma umalaynaysiin oo caasimadda soo gaadhay oo gebigeegaba meeshaas ay daqiiqad ay ku gubanayso ku talagalkii weeyaan waa ninkanin ku seexdo oo la seexiyo oo markii probleem jiro buuqyadu markay jiraan kriisku markuu jiro markay ay dhaqaale xumo jirto markay waddanku uu kacsan yahay waa nin hurdan la geliyaba ninkan arrimahaasoo dhan muddaday doonana qaataana kolkay kala degaan amba dadku ha daalo amba wax la xalliyo amba maaragtay ay maalmahay qabowdahay inba hurdada ka kaca intaa kana kaniin baa la siiyaa oo ku seexda waxba kama ogo kolba meel loo sharaxay oo sidaa loogu diyaariyana waa la geeyaa unoo meeshaas waa nin hurdo ka soo kacay dhulkaba sidaa unbuu moodaya waxaan ka hadlaynaa anaku waa abni waxaan ka hadlaynaa anaku waa safety waxaan ka hadlaynaa anaku waa anfurnimo waxaan ka hadlaynaa anaku waa deegaan waxaan ka hadlaynaa anaku waa khayraad
لكن إن كل ب دكات لقوا مرصدة أو حول لقى كول لقى دوف صدي يكول لقى دوف في عاد نقطي أو لا تير إرا كونتر ما هي هاي تيرش تير إرا كونتر إلى شانج عاد نقطي مال وحلقو كلا بدشو أو لقوا كل ما أون إنا نقطين ما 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 هاي نيجرت ما هاي نيجرت بالكو صعدة شو سلا جارك اللي وش سلا وطمة إسماعيل عمر قال لي wuxuu yaqiin saday ama xaqiiqsaday deegaanka Soomaalida dad bini aadamada ay isku noolaan xoolo oo dadka Djibouti oo kulli mooday markii la rabo la dili karo markii la rabo la xiri karo sida reer Djibouti buu nihay sta waliba lacag lagu sii yani dadkii uu dhiibay ama dadkii uu xiray ama dadkii uu geystay yani dibaacadii uu geysanayay magdhowgeedii buu dakad iyo wuxuu u dhisanayaa maxaan ku yiraahdaa jamacow deegaanka Soomaalida waa run shidaal badan baa ku jira waa la sheegaa ama way jirtaa in Ismaaciil Cumar Geelle gudubo badan oo maaragtay xilligii halgan ku socday dad badan oo dhibaatay oo tikray uu soo dhiibay jireen si walba ahaataba shidaalka ku jira DDS ama ogaadeen ay ku jira qof Soomaali oo maanta tagi karo oo ka waraya waxa ka socda iyo kambaniyada halka degan iyo shirkadaha halka wax ka qoday iyo shidaalka halka laga soo saaray xitaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xitaa urur siyaasi ah id tagi karta oo Soomaaliya maanta inaysan jirin bay noognahay waxaynu ognahay dowladda dhexe inay iyadu mashruucan wadato siday rabto ay ka yeelayso Ismaaciil Cumar Geelle inuu dowladda dhexe Itoobiyaantu kala heshiiyo halka laga dhoofiyo cidda uga daba fadhiisanaya Soomaalida yaa waay waa sax waa maasantahay warun shidaalka halkaas jooga ugu yaraan 40 sano ee la soo dhaafayba halka uu ku yaalay meeshaas uu joogay sida uu waha cid gali kartay iyo cid aadi kartay laakiin halka socday uu kaani hadda waxa dhameystay tabka uu buu horta meesha ahaa soo aan garan halka uu baa sida loogu hareereysnaa xamaaro halkaas bay ku yakuu wariina way ku hareereysan tahay sida iyada ugu hareereysan uu buu horta yaa la isla dhamaan tabta iyada ugu hareereysan iyaduna ay gudaha fadhidaan oo aan hareeraha ka joogno horta sida un buu ahaa 40 sano ee la soo dhaafay laakiin aan warkiga bogo 40 sano la soo dhaafay saas uu ahaa haddana sidaas uu ahaa heshiis baa yimid Soomaa inta dadkii lahaa ay ka baahan yihiin inta dadkii lahaa taladiisa ayna waxba kulahayn maxay dadka reer Djibouti sida uga baahanay hadlaan dalkan lahaa maxay uga baahay dadka reer Djibouti ee jira joogay kaga hadhay inay sida u hadlaan ay khayraadkooda iyo dhaqaalahooda anaga cilnin filigis yaa cilnin hadda ma soo anagu ma cilnin todoba bari baa maxaa ku jiraa ay tooyey meesha yaaleen haba yaraatay lama qaa wax dadkii lahaa una raali ka ahayn oo una ku qanacsanayn Itoobiya roosh bay keentay Mareykan bay keentay Jarmal bay keentay waxay keentay haddana China iyo waxaa jooga Canada iyo Baraya joogta todoba shirkadood oo kala hooseeya yaa jeexdin fadhiya meesha la yiraahdo Soomaan garan weligeed inta aniga oon dhalanin baa bahalkan la soo yaa bahalkan bil qodistiisa la bilaabay Itoobiya intaa way soo waday Soomaan garan Itoobiya fursad ku weyday meeshan ay ku mariso iyadoo dagaalka horta weligi dalkan xabadu ka istaagay hal maalin horta xabadu kama istaagay haddana kama istaagayso hadii la iska dhaadhiciyo maxaa ku dhahay oo onlif baa soo xarootay meesha onlif ma lahayn waxa lahaa dadka shacabka ahaa iska lahaa onlifna shacabka ka soo dhexbaxday kuwa kale oo difaaca oo dalkooda iyo dadkooda ilaashada lagama yaabana lama weynayo Soomaadan garan marka waxaanay annagii Itoobiyaana waan isnaqaanaa oo Allaah iska nabaday oo meeshan waxa weeye waxa ayadu ay tahayna waan naqaanaa annagu waxaan nahayna way taqaanaa Itoobiya maarta dad isu gabanayo isu dhuumanaya manahay maalin walba dowlad iyo shirkad hor leh iyo lacag kaga qaata kadibna ama waxaad ugu ka soo saara bahalkii waa sida annagaba nahaysto mar walba soo saari karto 80kii laba soo gaaray 1984 markay ahayd diyaar buu ahaa way soo saari lahayd Soomaali garan waxa ku soo aray Ismaaciil Cumar Geelle isaga fududeynaya wuxuu isku deeyaa hadda bahalkii Itoobiya ay ka qoosatay inuu inta isagu fududeeyay yiraahdo halkan ay laga dhoofinayaa oo uu maaratay af Soomaali lagu soo galay taana alla xaaraanti bay ka tahay Soomaali garan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku dirayaa dadka walaalaha ee Soomaaliyeed
wuxuu isku dirayaa bulshada Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga. Oo dadka ninkan wuxuu moodayaa, ninkan wuxuu moodayaa in shidaalka iyo khayraadkaas ay Itoobiya ka ajibu dadka reer Jabuuti ka faa'iideysanayaan. War dadka reer Jabuuti dekedii hore loo dhisay, boorarkii loo dhisay waa mashruuc la dhex marsaday. Waxaan ma ogtahay inay dadka reer Jabuuti faqrigii boqolkiiba 15% uu kusii biiraya sanad walba? Wax alla wax ka soo gaaday ma jirto. Waxani waxa weeyaan waa mashruucyo ama Shiina ha lahaado ama Orob ha lahaato ama Carab ha lahaato ama dadka boqolka milyuun ee Itoobiya lahaadaan inta ka soo hadhiya dilaalkana isagii qoyskiisaba ma dhaafsamo. Marka dadka reer Jabuuti horta wax alla wax ka soo gaadayo iyo wax alla waxay ka og yihiin iyaba iska yarba, waxa ka soo gaadaya waa dhibaato. Dhulkoogii oo laga raro, maxaa la beerahoogii oo laga baabi'iyo, xanuunno oo maaragtay ka soo gaadho, khayraadkoogii iyo guuraanimadoodi iyo dhaqankoogii iyo dhaqaalahoogii yaraaye ku maaweelayaan oo laga rafaco. Laanna wax nagu cusub maaha, dooraala tii nagu dhacdaan ogeyn. Tii dooraala ka dhacday unbaa ku dhacaysa reer dameer joogna. Dibitee baan ahayo halkaasoo dibiteega dameer joog matxuu leeyahay, matalu leeyahay. Soo siday dadkuba u wada afduuban yihiin, ay u wada maaragtay dulaysan inuu buu dulaysan yahay. Dan iyo difaac midna uma hayo dadka, wax qorsheyna uu haya ma jirto. Marka wax yar in yar fideoga ay dhammaado, horta waxa weeyaan quudaana jiran bay qoriyo u guranaysee. Soomaaliya oo deegaanka ka soo jeedana ma ogolaanayo. Yacni hanka beenta ah ee Ismaaciil Cumar Geelle ku jira uu leeyahay barwaaqo iyo khayraadkiinii iyo bulshadii maxaan ku dhahaayto adduunka meeshaad kaga xidhmi lahaydeen yaa shidaalka shiraabi iyo goday laga soo qaadayo uu noqon doonaa mid adduunka idin ku xidha, mid aad ku barwaaqo. Haddaan idin lahaana waan ka baktiyayaa ugu nagaysta muu u qoda dadkiisa shidaalka ugu badan baa ku jirta guud caalamka. Mid uu doonayo bulshada Soomaaliyeed jaamacow taasina ma soconayso. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leenahay wax allaale iyo waxaad ka waan ognahay isaga ka cadowsan waxaad leedahay dib baa ka dhiganayna wixii fariinaad u diraysa dib baa laga dhigo. Maa fariin baa madirahaye haddii ay aan ognahay inaysan madaxdeedani meesha tagi karin saamayn hayna kulahayn deegaanka Soomaaliyeed igu celcelinin. Haddii aan ognahay inaysan deegaanka Soomaaliyeed dadkii jooga aysan meesha saameyn ku lahayn, beri inagoo sidan indhahanu shan u yihiin, haddii inta shidaalkii la jeexo dhuumihii la geeyo meesha la yidhaahdo dooraale, Soomaalida maxay qaban kartaa? Tubadii baa in la geliyo soorta kama horeysa meesha. Tubadii lagu geyn lahaa shidaalka meesha. Tubada waa in la geliya ka horeysa. 9 sano ee lasoo dhaafay, tubooyinkii yaa la qodahayaaba maalin walba la lahaa. Sanadba sanad buu amaahday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu garan la'yahay waxa ay Itoobiyaanku garanayaan. Inta kolba shirkad maxay ka qaataan ay leeyihiin orday geliya bahashii meesha. Soomaali garan. Bulshad marka beena iyo dekad beena yuu raba shirkadahan Shiineyska ee meesha dhooban. Wuxuuna ogeyn kampaani inuu ku galay oo dadka reer Jabuuti kolba meel loo dhagax loo dhigo. Meesha jooga. Shantii sanaba been in lagu sixiruuna ogeyn waa sixirkii una tuuna warkahayn. Xaqiiqda laga hadla moogtahay. Haddii meeshan la gelinayo wax ama la qabanayo Itoobiya sanad walba waxay dhahaa sanadka soo socda hawshan dhammaystirayna. Been iyo khiyaari waxay ku qaadataa lacago, isaguna hadduu lacago ku qaadanayo annaga yuusan nagu maxaabsanin. Meeshan alla xaaraanti bay ka tahay. Qof bini aadana oo sankaa ka neefsada oo taaka intaa la ka duleelin kara ma jiro. Dadka reer Jabuuti waxaan weydiinayaa su'aal: marka mashruuc la sameynayo, marka dekad la sameynayo, marka lacag la deynsanayo, marka mashruuc intaa le'eg oo balaayiin ku kacayo oo boqolaal sano qaadanaysa deyntiisu iyo bixistiisu iyo ribadiisu iyo rentadiisu aan la soo qaadanay, laba qof oo kaliya oo sidaa uga doodo ma leedihiin? Laba qof iska daa tiro badan, iska daa idaacado badan, iska daa baarlamaan, laba wariyo oo sidaa uga doodo war maxaa faa'iido noogu jiro, maxaase khasaare noogu jira tiraa dooda ma leedihiin de? Ma u samaysan tihiin? Waxaa u samaysan tihiin daba socod badde sidaa u dhintihiin? Awal horeba iyagaa hortaagnaa, maantana iyagaa hortaagan, iyagaa iskale. Dadkii baa nagaga dhammaaday, dunyadii baa nagaga dhammaatay, deegaankii baa nagaga dhammaaday. Wax kale oo maanta aan ka ahayn shidaalka dhulka ku jiraba ma haynaba totaliba. Dadka ku dhaqan deegaanka haddaan nahay qalbac kale oo maanta noo dambeeya ma jiro. Annaga iyo Itoobiya iyo Jabuuti waan isla maranaynaa mooyaane, walaysa kub ka siinayni. Taas waa confirm, sababtoo ah
أول مرة دكتور قال بخصوص شيء لو قالي وأنا ماذا وشذا الكاس أدمي دي ماشى من شعبك يهتم سوما شعبك سوما شو هلا لكن دحين اللي حتى شعبك سوما شو هذا شعبك مركي ولما عيالشان يوحي القدرة هي قال يا أريو يا مري يا وحيال بدن بهاستين هذا شعب فيه وحد شو عايدة شذا الضد كيل هاي بوا عيريه هو ما ركت أيوه ضانا يا إنه ضد رجبو تقولش هكاي وراها لوجهات جن اللجليسي وارفقر بعد لوجه اللجليسي دين بعد لوجه اللجليسي ده كده العقد اللي قدر سي حقيته الله مشارك يبقى بحنا سواء ما هنا يا السويدية إسماعيل عمر ده كده العقد اللي قدر سيو يا السويدية بارلمان كيك الضاضي أقوي يا كيك الضاضي أنا هذا إنا نسأله كسر شيء مركب لكن دم عيسى حنكا يعني دك أن إذا كلا يكو يعني توبي إذا كدي بي خرج كشارك وين جيت بنتي كاريال صوفوشو وأكو جذا النيد ماش أنا وأنا كركم ما كسر شوقي سواء قرا مركب حاوي خيالي يبان هدي لي شيء هيو هلا قبله في يوم حنكو دعاية الدور على يد دم عيسى شو سواء قرا إسماعيل عمر قيل أوكي فريد الله زوايته إسماعيل عمر قيل أو ما فرنسا يسوي ما أدري هاي يسوي حاوي وحي هاي وانو وان أوجه هاي لكن شعب كريج بوتي وعلى يهم قري وكسر هذا يو ياه واروا بين وحنا نجا بين توان قبلي برواق قد قال يسانو أدون كلا دون كحر هيا أو شدال كلا جسوا صار هاي شلابا محاولة أدون كلا دون كحر هيا واروا الله بيدان شلا شدال كاس أركينين ولا لما هندو سارينين هم قري يسيرين كسر هذا ترى كلا ضد كان ولا لها ولا علينا النهاي وحبينا جمد حيا نب إنا مد حيا له balaayadi anay youtube yana ga dhaxtaagney idin u yaranina haa u yaranina youtube iyo 110 million ama 115 million yaa shidaalkan la soo bixi weeyday iyada calafsan weeyday iyada markay si kale u ayeesh ay garan weeyday iyo shirkadaha ku dhacda kolba maalin dawlad horle iyo dawladda ka dhacda halka shidaal baan u jiro xogaa lacay ka qaata markii dambe orday soo saaray dhaxda maalin walba maxkamadaha maxaa ku dhacay maxkamada caalamiga sagaal dacwadood oo youtube iyo shirkada u dhaxaysaa taala ICJ has بدرول حكم إذا بدرول يام بحكم إذا بدرول ناس بحكم إذا إن محاك كل هذا تي سي جد ميا الله وحنا عاسا سجل دعوذود هم وقارنا كونتركت ICJ سقارنا إسوب كونتركت قاتل ومحاك كل يتوب بنتي بدور بالعك قاتل يجري أرض وصار شذالك وبارس تسمى يا مش يا يس هايستان على أي وحسوا قبنا يا سوا قبسو إن ويني قام مقليا إن قودان جيرين باي قريها وقراتا دينتي هراء تبرتي هراء لو دبل ايو دينك لو سوق هذا نايا وعليكم السلام عندما انتي وادي السلام ايا وانيقا مقل ايا دادكي لهانا واكو وادي واحي اي كهد ليانا دمقليسين ومد الرجبوتي لكن الهي واحانو قبر ايانا قداد عبتعش هاي وتكن حيسي كمقو ستيدي الهي انو خير كتوسو الهي انو مراه كتوسو الهي انو قلوبتو دي سكو سو جيديو إلهي إنه دنتو دتوسه إلهي إنه قبيلة دي حنونك إياه كلا قلقلنت إياه قجفك إياه قرافها إياه كده حساره إلهي إنه أسوع اللي هاي بده دي يا كرامة دودي إلهي إنه كسر الجنيمة ده إياه جوميس إياه دقده إياه إنه كسره السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام مدة كنت استنا المادر في دقيستياش أنا وان سلامي ما أنت برنامج دوري أفرت المجد أيو إضاف سنة في وتنبين في شو كراعي نن وقادي نن قبل خشنات بترول كيس كهل أنت عمل شو كاري ما أنت محب برنامج بكسب سيء حال ذا جبتي أردن بكسب سيء حال دي فؤاد بكسب سيء هاي قودان جيرين قريها او غرو كسبسن يحي شدالكا جيبوتي يالو ان سوساريتان كيس رغ بو وباهن يحي اقوم بو وباهن يحي كارتي بو وباهن يحي جيسني بو وباهن يحي ده شدال ددكي لهايبا اي كا غاجون يان اي كا اي كباهن يين اي كا ماركت ايو قودان جيرين وا ددكي با عرعارن يو لا هادي والله ان انا ان ما خان كوداي قودان جيرين قريها او غور ددكاغا شدالو سو سارا لا لها markaas sida fariin ku socoto Ismaaciil Cumar Galiyo madar Jibuuti iyo Beenta waxayna ogeyn in shantii sanaba dekad Beena iyo maarkta dhagax Beena iyo kan noo sameeyayna ogeyn oo dadka reer Jibuuti ay Beenta ku nool yihiin waru weeyaan ee waru weeyeen
taasoo dhan waa dhibaatooyinka aadka u faraha badanne maaragtay maaragtay ismaaciil cumar geliyada sokuush kugu yari ummadda u geysanayaan dalka u geysanayaan dhibaatadaas faraha badanne mid ka mid ah weeye tan ay raggani maaragtay kiiniya joogana ay kasoo hadlayaan ssdvsidaas ma ha kiiniya iyo ethoobiya waxay dhex joogaan ma garanayo waa halka waxay waa raggaa kasoo hadlay xuruntoodu waa kiiniya waa gobolka kiiniya soomaalida ah maaragtay kiiniya kamid a xuruntoodu waa halka halkay kasoo hadlayaan gobolka shanaad maaha soomaaliyana maaha waa kiiniya wey waan gartay migilo waxa weeyen horta anugu horta waxaan kaga horeynayaa tii inoogu soo horreysa waxa weeyen horeeyaa horey waxaan arkayay xaaskii fuaad samira jaamac ilaahay iska daayo sharaf iyo is ixtiraam ayay naga mudan tahay garab joogna way dadka way ka mudan tahay oo ummaddii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba intaba u yeedhaysaa oole wixiina nigu lahaa yad idinku mahaaqiina ahaa maaragtay way hadalka way kala gujiya way cadaysay cadaalad xumada way cadaysay halkii cadaalad xumadu ay ku haboonayd bay gatay waxayna ka bilowdoon arkayay kelmada aad u qurux badan migilow haddii au odagaygu ahaan lahaa sida wasiiradiin ama wasiirada kuwa matalay haddii uu noqon lahaa maanta godkaa kuma jire taa uu qaadan waayey xaqdarada uu qaadan waayey waxa uu arkay xaqdaradaasi inay foolxumo iyo cayl tahay idinka dartiin buuna godka ugu jiraa ii soo baxa oo soo baxa oo isgaraf taaga xaqdarada isaga haysata waa tu idinkabani haysata intaad dhasheen haysata maad aragtay samiro jaamac wayna ku mahadsan tahay waana waxyaalahan ku taageersannahay waa marka ugu horeysa dadka reer jabuuti waxaa weeyaan qof kasta oo shaqsi oo wadani a waddankiisa qayb baa kaa saaran mas-uuliyad baa kaa saaran mas-uuliyadda kaa saaran waa cadaaladda waa waddankaaga oo dhan wejiguu doon ha noqo dhaqaalo noqotaya horumarkiisa noqotaya gafka laysku geysanaya noqotaya adyadu waa taasi maad aragtay waddanka annagaale waddanka dadku ay u kacayaan belarusia waad arkaysaa belarusia wax la yadhaa ma garanayo waddan yaroo ruushka ka go-ay dadku siday u kacsan yihiin adduun weynow siday dadku ay u kacsan yihiin qofkii cadaalad waddankii cadaalad darra ay jirto dadku siday u kacsan yihiin waktigii waxaa joogtaan maad aragtay dadkiina haqa reer jabuuti haqa u dariray fuaad yuusuf kamid yahay maxaa kuray dadka in badan oo aan garanayni kamid yihiin oo cid kasta leh xaqa ay u dirirayaan isgarab taaga xaqa ay u dirirayaan isgarab taaga waktigii laysgarab taagayay waxa weeyaan ayaad joogtaan inaad isgarab taagtaan waa mas-uuliyadaha maad aragtay qofku waddankiisa uu kuleeyahay mas-uuliyadaha qofku haddaan su-aal kaa weydiiyo xareedow halka ma u malaynaysaa fuaad maanta inuu dowladda jabuuti ku yahay soo qabitaa soo qabit maxaa sidii loo soo qaban lahaa waad ogeyd wixii qarash kaga baxay oo inta bilyan ay tagtay laba bilood oo laga dhaafay boorka jabuuti cashuur bilaash looga dhigay inta bilyanay kaga baxday waad garanaysaa haddana waxaa kasii daran shacabkii reer jabuuti kuwii maxaa la dhahaa geeska africa caalamkii oo dhan jimciyadii qurmaa ka dhaxaysa kursiada qurmaa ka dhaxaysa intaasoo dhan ay sugayeen kii kale ay haddana u tartameen ee isla waqtigii meesha ka dhacay miduha ma aqaano maxaa la dhahaa iyay ku weyday waxa weeyaan fuaad waxa loo geeyey afkiisa ayuu ka sheegay maanta telefon ma haysto afkiisuu ka sheegay waqtigii uu soo duubay telefonka wuxuu yidhi ama xaaskiisa intaasoo lacag ah oo jawaane lagu sido shan dad yaa la igu keenu yidhi jeelka fuaad maanta dadku waxay moodayaan war fuaad soo daay war fuaad hadduu doonayo lacag iyo heshiis iyo xorriyadiisii isagaaba isku haya kow sababta uu iskugu hayay waxa weeyaan waxaa laga yidhi halkaad joogso ka tanaasul wixii aad ku dhaqaaqday beene wixii aad maaragtay hamigaagu ahaa
والله يخلدو والله يواليده وحي لغو سمية دولو مهايو دنبيني هل كايسي سو تاك انتاسو مليان قادو درجة دا قادو شقة دا دي قادو عرما هاسو دن دادك ريجبوتي إناي اوغ يهين ما أقانو مركا مانتا فؤاد وحا او دن او يهي او ماركتي او وجرو او وجرو ما دادك ريجبوتي با مسوا شخصية ديس برسو هاش عدادك لزارت وحويان وسؤال فيعن ولا وسؤال فيعن وان جعل هاي بروجرام كوين وفاد ونقهض ما تأردن عن فاد انت عن هاللي كارينو اقوند انو كجدين فاد هذا وحويان وصادو تلماميش وحالو سوقاتي بوركا بشي وحالو قادوان ملايني هدي وغيرتهاي هذا يغير تايلا بقول إلا يوليس صدح بقول أم مليون أو دولار مريكا كاوي إن بورش إن يد باندونا يا إن أن قبحيو إن إنفورميشن يد أن قبحيو بورشا بورشا وحويين وحويين هرطا وحويين مقع موين وحمامو ليالا هاي وطنك كبت ليالا هاي أي فولي لها ميشن دولك وي مد كده ما واحد لذا هاي إن مش مد كده اللي جس بيجون باكو تال جيبوتي ماركت حولها مرة ييو نقالها كسب حيو وح جيبوتي أي ما مش أم بايلة هاي بما no واحد وين بدك وين الفهمان وين الفهمان إن عالك وطنك أتكون نوشعي كل جاءت كجستي حرير كونه لهاي وأتكرن كرتا إمرك هذا يسقلي معيل عمر قيل بورش جبت سلاس وقته وحو قاطع وحو وحو ودنك وكل رهم جنوب كيرا يقاطعن كيرا نانسي أو تكتا أقل كيسي وقوة وعرور تيسو يوفير كيسا يوحي اللمده أي الدنيا دا أي كنت مشلين ينوي وكيرا دا بورشا بورشا إيو مامر كمالوه شاقب كمالوه نوركي إيبيين وحوية أقل مثلا قومي تريني ودي بنيسا بورش واسراس واللي يفسدي بورك التجور واللي يفسدي بورش الدوران واللي يفسدي واللو متري يقوم ميدسن لعك بحق قبحي يمد يستعمى شيء بوبيا هيا لعك بحق قبحي انتو أقوبة سيلا درتي اكسامبل يدات الريدي وتوحان كفرني ترينك أوكلا ترينك أوكلا حالك وجبوتي إلا يأدي سابع حبيرات وحل وحي ما مفتوله ده مجرد وسلا ده تقدر كل يرجع جبته هاي شق على جو قرية اللي يدي بهدلات ده يقعد تفقد شحن كل ده بريك استوى مرخاتي ما دوت كين سبب ده وحي وحل وحي جبته ما مفتوله ده مجرد وحي إنك جيس مجرد دوك وي إيبيس أقل هذي لرد سنة يو ولا إيبسري جوين كوال كل إيبسري وي مرخات كري قط كربا هي عشورتا تريتوري قال لي راحوا أي كرتان أو كرهاتي وحاعد كنا وشين غير جبوتيه إمام إسماعيل عمر قال له يا هي وعطاوي فالفنان أنا وحي سو بحدون إذن كي لا هي داهرة في فارق ما لنتم رحوين أن ينقض أي فالفنان أي ورد سو بحدون أي فالفنان وحي صوبح فالفنان وحي صوبح ده في الجيم ومركو الصعود دين دولة دكالي خدم بيسايا صوصا مال السناوي ما لنتي قوتك وحا صوبحي دريقيوه البابا صوبحي وكفردي لبا تضع وكفرديو مرحكا غفرديو سيدبونك اول قرحي دونتا نكستفن ميل هل قاسو قاقي عدو هل قاسو صوبحي سيال قاد حيسي انت قلت حيسي بيدحي ميدي ايه اقلا يا وفكستفن وحورن دونا وربا تضو مهلتن بيهي ووحا انفرها بدن دي جيدي عليمه هو بكبض عليم دي جيدها كبضة تايو كفردي وانا ديا رون نقطان عليم كستان علين كستيبا ديباتي يالفرق بدن باي وضطا هل كستو علينو قور ديباتي وحي وضطا بقلال كومب وقلب حيسا وين ديار النقطان ديار وإن آد النقطان ودن كيني سيداسو بحراشن يهي سيدو وقودن يهود سيداسو بحراشن ودن كجيبو تبيو سيدا أي ملكستا برانو شهد دور على ميشا ليرا شالي داير احمد مفارح وحاو شيغي دور علي أنا قولوا واليغي شيغي أنا قولوا واليغي شيغي ميلا وارنا واليغي شيغي وطو ماركا أي عاري دور علي أي وديه لأخي
markuu soo baxo ayaa webiga la arki jiro biyaha mararka qaarkood arki jirto biyo macaan waaba kuu tilmaami baanu anaaba kuu tilmaami meeshii uu ku lahaan jiray aadan faarax hoteelka yar ee ciidda cad leh luuqa qawga ahe kolka sidaa yar looga wareego ku soo dara weeyaan maaragtay badda fandee baa ka qotay markii dambe ceel oo dusha ka dhistay berked ani laftigayga waxaa i gashay maaragtay markaan biyihii arkay macaankoogii iyo quwadoodii inaan meesha aan ka sameeyo broje maaragtay kalluumaysiga iyo beer iskugu jiro baleeg waaba xeebtii jabuuti biyaha etoobiya loo doonay iyaa maaragtay jabuuti u jira 3 kilomitr 4 kilomitr bay u jiraan oona go-aynin oy baddii ku socdaan bal ka waran nasiib darrada dadka haysato marka waa runtaada ku soco midila waxa weyaan waa runtaa taasi waxa weeyaan qaybaha uu fucaadka qaybahu fucaad ka baxa uu ka kacay qayba waxa waa dhibaatooyinka kuwa ka mid ah aadka u fara badan ismaaciil cumar ilay qoyskiiseeri ay geysteen waxa weeyaan qaybo ka mida wey waa kuwa uu maanta fucaad ka soo horjeeda dadka reer Dibuuti waa in ka kacdaan jaakan caleentan foosha xunnada cunaysa weliba wixii rag la odhanayay kuu dhan waxaana sii dilay waa jaakan waxaa sii dilay ul buu qaadanay wax kale wuxuu gaadhay waxaan arkayna dad aan ula xitaa ushiba dhulka kasoo hujin karay waxaa saanii kale waa jaad waa inaad joojisaan horta geedkan ba as waa inaad gutaan waa inaad joojisaan waa inaad sedaysaan bal haddaan su'aal ku weydiiyo jaadka iyo kaniinada ku fasaxan Jabuuti maaragtay daroogada iyo khoofada iyo khamrada iyo wax walba kuwa kartaan lagu sameeyey iyo kuwa Hindiya laga keenay iyo kuwa meel walba kontrabandka ee maaragtay waddanka aan kontrol lahayn lagu soo geliyo dhalinyarada waa waxa baabiyey bal haddaan ku weydiiyo rag baa saaka u jawaabayay daaf oo maaragtay lahaa oo aflagaadaynaya anagu ma aflagaadayno aflagaada kuma jirto waxa weeyaan de waad ogtahay reer Karsiis dikada waa reer Karsiis baa nahay lahaa Karsiis waxaa 3 dikadood baa hareeraha ka marto ridi Saylac iyo ridi Afniin ee Naasir iyo ridi Saalax iyo maaragtay dhinaca Naar xibaa kaga yaa kaga xidhan marka 3 dikadood aan kuu sheegay 3 badiimis baa joogo oo waa kii soo dhigay ninkii yaraaya inuu walaashahaa iyo inuu cabdo wuxuu iga lahaa waa ninkan yara meelahan ka caytame inaa jaamac leena walaalkii laakiin anugu waxaan moodayay xaafadii muxuu ahaa reeqas wareen inaan walaashmaha reeqas wareena ku taalay afnihii maarta indhacad afnihii Francis indhacad halkii ridi Saylac iyo ridi Ciisa ay iskaga darayeen oo ku taalay meeshii maqaayadda aasiyaanka aan jirtay ee Bolonjeriga laga furay ee Bolonjeriga ayakaale uu ninkii warqan lahaanayay marka anu yarkii baan moodayay reer maxaa la dhahaa halkaas reeqas wareen iyo aan moodayay waa kii soo dhigay dariiqaas marka arxibana waa adiga ogode waxa aan kolka la maraya qaybta waa adiga arkay ee dhibaatada yaalla ee gudada kooneyga yaalla xagga siis urta iyo dabayshaasi waxay ragga dadka xaarkaasi ku wareegsan yahay iyo muulalka ee maaragtay kolkay daroogada de ay ka dhirgaan indhaha kala qaadaya dhuku barwaaqo u noqonayo ee reer Jabuuti baa nahay leh ee qofku hadduu meesha uu leeyahay uu meeshii sii tahay uu ka naxaydo qofku meesha u dhistaa uu hagaajista kolkuu hagaajista uu yidhaaho de war waxa iga xun waxaad igu caayaysi waxa iga baylahsan waxa iga xumaaday aaway baa la dhahaa waa loo faana isagoo daadku dabada ka soo galayo oo sanad walba daad uu soo galo oo gudasha uu ka qarqiyo oo dirxiga iyo biyaha iyo muulasha iyo qujufka ku dhex nool iyo kanicada oo dhibta kale aan ka wala hadli karayn maanta tiradeeda aan sheegi karayn ay haysato ee koraan la'aan wax walba ay shaqo la'aan shomaash maxaad odhan lahayd dadka caynkaas u fikirayo ee nin halkaa iska jooga oo iyaga u fikiraya iyaguna maaragtay aflagaadada u soo diray horta waxa weeyaan hadal waa hadal midna waxa weeyaan waxa wareega qof waa bar weyn barta jirkaaga ka baxda oo adigu ku rakiban ood aad ugu samaysa haddaa adigu foolxunta waxay bar
farfooxun farfooxun unbakun hadaladu magaxun aad leedahay sida aad u dhaqmaysay ay si xun tahay de farbay kuu noqonaysa ilaahay qofka haduu wanaajiyo usnaasi sii wanaajiyo uu mas-uul qaali ah uu yahay de wanaagiisa ay ku ka baaba ay maa hadal dad u yidhi nin ka baaba inay maa waa far waxaan waxa weeyaan daahir axmed saalax waxa weeyaan waa mas-uul maad aragtay dhinac kasaba ka buuxa dadka aflagaadaynayo waxa weeyaan idinku oo u dhaqmaya sidii dad u dhaqmay sidii dad u socda dad sidii u socda waa nin kenya jooga waxa weeyaan ka hadlaya waxa ka socda gobolka shanaad ka socda waa kenya ninka jooga waxa gobolka shanaad halkaa uga gubanay dariiq wixii uu wadanku lahaa oo dhan ayaa maad aragtay wixii fo muul un la odhan jiray ayaa banaanka usoo baxa roobnaad martaan baa la adiy idinka oo dar inu waa aragtay maalintii waxaan ini aasay a toban toban baan ini aasay waxa weeyan waxaasoo dhan idinku arkay hortiinu ka dhacay inaad maaragtay afagaado kulley anugu waxaan aaminsanahay migado in laga cabsoonayo un wey ninkan ninkan maaha daahir axmed faarax maaha waxaa la afagaadaynayo waa laga daya kamaraada waxaa laleeyahay dad baa dadkeena iska baahan lacag baa la siinaya saa u hadal baa lagu leeyahay ana way jirtaa anuna taa waa inaan taas waa inaan fahanno taa waxa weeyaan kulley dadkaasi usuulkaas jaadka loo qaadan lebe raggaas ma raggaas hadlaya eele ekarsiis baa nahay le mare jaadka loo qaaday ba marka haddii ay ku nool yihiin waddankii ku nool yihiin oo ay sidaa u hadlayaan waxa weeyaan waa ooqada ay ku nool yihiin bay arki lahaayeen soo ma ayay arki lahaayeen qaar baa sida boorsooyin lacaga teebada ku sido markaa toban kun iyo labaatan kun iyo oo la siinaya markaa waxa weeyaan qofkii dad gudub ma arkayo dimiska ka gudub ninka indhihiisa ninka lacag la siiy ciidamada waxaan arkaynaa toddobaadadan dambe in maaragtay galoomo iyo mishaare la beerinayo uun ay beryahan tv ga qabsatay fuaad dabadii ciidamada jabuuti inay dulmanaayeen oo ay dulum ku noolaayeen oo ay dulmanaayeenna layskuma haysto ay awood ahaan maamul ahaan qalab ahaan dhaqaale ahaan agabkii ciidan lahaa in qoysaskooga iyo wixay xaquuq u lahaayeen briimkooga iyo saacadahooga inay waxaasoo dulima ku jireen dee shika kuma jiro ma u malaynaysaa dee arrinta fu-aad dartii ciidamada jabuuti waxay ku soo laamayaan oo fu-aad dartiibay ku gaadhayaan haybaddii iyo sharaftii iyo karaamaddii ay lahaayeen mise waxay kula tahay cabsi uun iyo kala jajabin arrintaas bal ka jawaab aabayolow waxa weeyaan dhibaatadan dhibaatadan markay horta soo bilaabmaysay waxaa lagu bilaabay dadkii dareeska sida ciidan la yidhaaho ee cid kastaba leh ayaa horta lagu soo bilaabay dalitumadu meel kastaba way gaadhay cidaynaan maaragtay dil iyo dhibasho ay u geysan ma jirto waxa ciidan la odhanayay oo lagu tirsanaan jiro wadda ku tirsanaan jiro wadnana ku maaragtay difaaci waddanka ah ayaa horta lagu bilaabay sidii lagu bilaabayna waa nii sheegaya walaalkay dadka ree jabuutina waanu sheegay ciidanku waxa weeyaan qofte la dirto iyaga uun ilaaliyo waddan meel waddan la ilaaliyo ma jiro waddan ay dhowraan ma jirto waddan ay had dhowraan ma jirto waddan ay ixtiraam u leeyihiin ma jirto waddan ay jecel yihiin ma jirto horta waa inaad garataan dadkan waddankan iyagu malo waxay u arkayaan waddankan inay waddan koog yahayn ayna u dhalan ay ku yimaadeen iyagoo lugaynaya ay yimaadeen oo ay socdaan ay dadkii dhulka u dhashay ay ahayn markaa naxariis iyo jacaylay u leeyihiin naxariis jacayl horta qof kasta waa inaad garataan afartan askari
ismaaciil cumar gelle adeerka uu yahay maalintay soo galeen baan garanaynaa sidaa darteed galoona la siiyey waxaa la yidhi adigaa sheefa igu soo ilaa anuuna ilaaliya annaga una ilaaliya annaga una ilaaliya wixii ciidan uu lahaa waa horena waanu sheeg hal diyaaradoodoo diyaaradaha dagaalka la yidhaha jibuuti leedahay ma jirto waa waddan 5-4 sannadood kusa waa inaan dadka reer jibuuti haddii ay jiraan waxaan ka hadlayn diyaarado male eritrea oo 1990 etoobiya ka baxday caasimada jabuuti waxay ka dhigi karaan dambas dambas bay ka dhigi karaan waddankaa wuxuu ku noolaa oo uu ku jiray 20 sano xagga ilaahay kalimatu ninka malas loodhanayay uu ka mid ahaa wuxuu ku noolaayeen halka ugu hooseysa halka ugu hooseysa ee waxa la yidhaha sanction la yidhaaho cuna qabatay la yidhaaba diyaaradaha dagaalkay leeyihin gantaalada ay kusoo tuuraan ballistic missiles addisaabay gubi karaan war waxa alla wax aan leedahay ma jiro qori yaro aa ka durti maxaa ku idhaahaye shabeelay aa ka durdo xitaa waxa weeyaan dhacabsiyo ku gaada milix waxay ciidan u lahaayo maanta ku yaala ma jiro waayo sekeriya meesha sheefaha oo jeena ahaan jiray cimrigii yoo dhanba loojeena ahaan jiray oo loojana ebaanba maxaa ku idhaayo xuduudaha un lugan jiray un waddanka waxba ka garanay waxay ahay nin reerka nimisama la yadhaa ka dhashay oo aabbahay walaashii ay dhashay oo gadiid isaaq loodhan jiray ahayba amuurtii u nagidahay calanka oo muddo yar raggii calanka usoo dhintaa calanka oo muddo yar waa ka isagii nin loodhan jiray maxay camar baa loodhan jiray ninkaabuu gadiid la shaqayn jiray waa kay rasaas ku koogeyn gaadheen ilaahay unu ka baxsha yuu iga hooseeya maanta ninka yadeedey dhashay uu iga hooseeya ilaahay ha u naxariis waxa weeyaan dad aanan waxna barin isba maalintii waxa la gaadhay waan annaga aamusnaanta ummadda kale wey maxaad ka sugaysaan dadka kaleeta ee dhul kalehe taageersan ee maaragtay amarkooga maqlaya waxa weeyaan ee waddankana u dhashay waddankana u dhashay waddanka waa inay daafacaan waddankii waxa weeyaan waddanki baabahu ku jiraa reer jabuuti ow maanta aad ku jirtaan duqa foolxun ayaa nigu soo socda duuka foolxun oo qof bini aadanay uu soo marin ayaad arki doontaa wayna nigu soo socotaan wayna ku jirtaana bartameheegiina waad ku ciidamada ciidamada ma aamusiin karaysaa gubaha la siinaya ee maaragtay ciidamadu darajadaha way mutaystaan dhaqaale haddii la siiyana way mutaysteen laakiin waxa weeyaan tani waxaan u arkaynaa tu maaragtay qalbigooga iyo niyadooda lagu kasbanayo oo 5 sano lagu dhaafayo darajada waa lagu siinayaa rotareed baa lagu gelinaya haddii la doono iminkada maxaan ku idhaayay shefdakoor baa lagu siinaya amba darajada waa lagu dekoraynayaa wax lacaga laguma siinayo marka ciidamadu mas-uuliyadoodii ma qaadanayaan oo ma ka filaysaa inay maaragtay kudita ku sameeyaan waddanka ay la wareegaan ay soo celiyaan xuduudihiisii iyo amnigiisii waddan kaliyaana soo weeraray jabuuti jabuuti waxay la jaartahay 4 waddan etoobiya eritrea jabuuti maxaa la dhaha soomaaliya iyo yaban iyo 4 bay la jaartay eritreaan isqabsanay eritrea intii ay weerarka nagaga qabsatay bay weli naga haysataa marka 4 waddana kale ee jaarka la nahay haddii ay 4 waddan dee cadaawad noo wala qaadaan meeshan dee maba haynaba wax difaac iyo wax ninaama iyo wax istaraatiijiyad oo ciidan leeyahay marka ma u malaynaysaa ciidamada inay arrintaasi ay ku seexanayaan ay kaga tanaasulayaan xaquuqdooda iyo dastuurnimo iyo waajibkooga waddanka ka saaran inay ku difaacaan ay dadkooga iyo xaquuqdooda waddanka daynta kolba maalin un dekad layska wata la dul dhiganaya dhagaxa la dul dhigaya shirkadaha iyo lacagta lagu dhacay arrintaa maxaad u malaynaysaa soo murtiyey dad baa soo qabaleh waa kuu soo laami haddii hadalka labadeenu kama dhiregne waa kuu soo laami laakiin dadka kalena waa inaan fursad siinan soo kokoobna walaalkay wax weyn waa marka ugu horeysa waa marka ugu horeysa horeeya hore
ciidanku waxa uu diloon yahay qaran idris dadka sida waxa weya fantaasiyada idriskoogii bay qaadi kari lahayen kabihii bay qaadi kari lahayen waa nafaqa daro waxaa lagu yihi in cuntada marka xerooyinka lagu siinayo waxaa loogu siiyaa xerooyinka waxaa loogu siiyaa bacda loogu ridaa bacda shopping ayaa bariiskii iyo wixii bariis waa bariis cad ayaa halkaa loogu ridaa waadigii garanaya waadigii garanaya ciidamada Faransiiska warkii uu Gambel iyo had wixii la oran jiray saxni yar oo intaasoo qaanadood loo baytaraafka dhinac lagu rido oo maaragtay qudaarta dhinac lagu rido helicol waa Gambel waa ku soco waa garanaysa waa qoyska yar waxa weeyaan ayaa wadanka ku dhaw wadankii waxa qaatay haday nolol jirto waxa qaatay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo laysiin ku dhaw isaga abaysata way siday doonaan ha waa baysan ama handalo ama adeer ha waado amba dhinac kale ha uga yimaado amba abti ha u noqdo qoyska yar ee isaga ku maageysta weeyaan afarta uu adeerada u yahay waxna qorin waxna aan akhrin wadanka inta haysata noloshiisa waa inta shalay ninka fakaafiya la yiraahdo faahiye faahiye nin la yiraaho ayaa sawir soo saaray wasiirka buljeega ayuu soo saaray abdilo wasiirka buljeega iyo wasiirka finance-ka labadu way kala gadisan yihiin wasiirka buljeega sheer ninka la yiraaho aqalkiisu video laga soo duubay meesha kaliya sawirka markaad arag waxaad arkaysaa ilaa iyo 200 oo kun oo faran oo qof oo reeji buljeega oo kartoona ku hoos nool noloshoodii oo kaliya ninkaa kariyaatay aqal uuna gala magala laguga aqalka inta gaariga taalla waa qiyaab dadka sarfiisyada u bixinaya waa qiyaabaysaa aqalkana aqalkiisii uu isagu deganaa ma wasiirkana waa wasiir jalay soo qalay waxa waxaanuu maaliyada wadanka isaga uuna haysto isagoonan adaa ku socda adaa ku socda isagoo 6 bilood joogin waxaa nala yaaba wasiirku waa qof muwaadin ah aqal uu dhisan karaa intaasoo sannadood buu ninkaasi dowladda u shaqaynayay hay-ado badan oo dowladda ka shaqaynayay aqal muu dhisan 6 bilood isagoo maaragtay wasiir ah aqalka intaa leh kolkuu dhistay waxay ka dhigan tahay gubo la siiyey anigu ma arkayna mushaarkiisii laakiin gubo la siiyo la yidhi waxaan la qaybtamayay waxoogaa qajid loo tuuro la yidhi hanana soo eegin hanana xisaabinin hana maxaan ku dhaayay qanjirkaarna iska cun adiguna naga sii jeedo wax waraabaha nagaga qayli dee sidaasay ila noqotay maxay kula maxaa kaaga soo baxay waxa weye dadka caynkaasa waa dadkana matale tuugnimo caynkaasa waa tuugnimo iyo iskacab wey tuug haddaa la maqlo waxa weyan tuugka ugu weyn ee ugu foosh xun waa markuu qaran caynka yahay wey waxa weyan university baana maatada magaalada diridhabo waxaa ka socda waxaa ka socda arrin aad iyo aada u culus ayaa aqalkii ugaaska ka socda 3 nin oo ciise ah oo ciidamada gobolka shanaad kamid ahaa ayaa waqti kala gedisan iyagoo on wariya waa iska haynin la wala toogtay oo dhabarka laga toogtay oona la aasay oo maad aragtay arrintiiba socda ninkii ma aragtay booliiska oo dhan ninkii u sarreeyay ninkii ku xigayay waa kii soo caymay 3 gobol 2 gobol gobolkii sidii la odhanaya inuu ceeyo ka go-ay ku dhawaaqaan gobolkii jigjiga inaan ka go-na ceeyo foodbeel la isku hayo aqalkii ogaaska la bidhaa madaxweynihii aqalkii ogaasku jooga madaxweyne ku xigeenkii aqalkii ogaasku jooga waxa weyn dhibaata markay kusoo foosaarta waa inaad tacdid war reer jabuutiyo annaga 3 yaroo wiil baa naga dhiman waanu dulqaadan maynate ma dulqaadanay war maalintii imisa reer jabuutiyo aas madaxweynihiina nin soo socda idinka ilaahayna nimagi doona waa nimagi doona wuu nimagi doonaa daa'ir axmed faarax waan aaminsanahay shalay waa kii hadlay bal sida uu wax u dhigayo waxaan anagu ku aaminsanahay waa shalay uu hadlayay daa'ir axmed faarax wuxuuna ka hadlay isagoo taariikhdii midmid usoo dhigay taariikhdii midmid isagoo usoo dhigay ayuu shalay soo macnaynay waxaan isagana ku dhiirigelinaynaa mas-uulka waqtigii lala dagaalamayay qofka irresponsible ah qofka irrational waxa la yidhaaho qof ay waxba maraynba waxba waxa weeyaan qofkan qarashalahay waxaan qarashalahay
wuxuu u qalmaa waxa u yahay u qalma. Qofkan garashalay, qofkan gar kasoo goosanay, qof aanan xaqdarada la geysanaya aanan qirinay, dad cadaalad wadanka burburkiisa aan qirinay, qof maadaragtayay aan wuxuu u qalmaa la siiya. Wuxuu u qalma waa inuu daahir axmed faarax uu sheega maanta, uu dadka u sheego, uu dadka kiciyo, uu waxba dhulka looma yaalin. Waa inaan kacno maanta kasoo qaadano dhulkeenina aan badbaadino, dadnimadeena aan badbaadino, jiritaankeena aan badbaadino, wuxuu ilaahay naga dhigana aan badbaadino. Cali sabiil ayuu durdur wadix durdur lahaan jirta, reer jabuuti ou arun jabuuti kuma dhala. Cali sabiix ayuu durdur magaalo waa meeshay ku taalo, waa wadi weyn halkay ku taalo, waa wadi weyn aqlawac halkay ku taalo, waa wadi weyn dameer joog oo dhanba webiyaale ilaa iyo lowi cado fatasa ugu socdo dooraale ilaa iyo lowi cado inta udhaxaysa meel kasta 12 kilomitr webi baad arkaysaa badda ku socdo. Shabeelley ayaa biyuhu hoos mara. Reer Jabuutina xaarkay faraas kaga maydhaa filabiyo filabiyo maxaa niga dhigay sinad. Anu waxaan ugu baaqay oon tala siiyey booyada biyaha dhanaan ee badda nin soo dhuro oo musqusha un loogu tala galo soo qaataan. Kolkaan arkay biy musqul anay bay igu dhacday, dee musqushii oon galo biyaba ku jirin, sidaan u soo bixi maano xaarla soo. Marka waaban u sheegayba waxaan idhi meesha nadaafad xumo iyo ceeb baa taallo, iyo maaragtay xanuunaha laga qaadayaa, iyo shuban iyo matag iyo maaragtay fayrisyo iyo bakteri. Waxaan ka yidhi booyadaha biyo maaragtay musqulaha un loogu talagala jaagbaalkii buleega ahaa ee boodboodka la ydhaaha uun xabad musqushaha loo dhigo, booyadaasi maaragtay biyahaas kuwa la cabo iyo kuwa cunto lagu sameey maaha, laakiin way biyaha badda waa nadiif, way ku nadiifinayaan sindhadii wixii way kaa nadiifinayaan, jidhkana waa nadiif bayba ka dhigaanba oo way u fiican yihin oo biyaha badda waa nadaafad. Anugu waxaan ka yidhi oon ugu baaqay ummadda reer Jabuuti, booyadaha biyaha milixda ah daamiyo dadna shaqa abuur bay u noqona haddayna maqlayaan dadku hadhaansadaan, oo xaafadaha sidaan idin sheegayna musqulaha oo kaliya ha ugu buuxiyaan aqal walba musqusha. Marka waa runtaad oo dhibaatadaasi way jirtaa. Biyaha 3 kilomitr u jira dooraal iyo duudi iyo dameerjoog iyo maaragtay bikefan waad garanaysaa ceelkii ku yaallay ee beerta bikefan loo qoday miyuu go'aa? Ma biyola'aan baa haysa ceelka? Ceelka wuxuu u baahan yahay barkado waaweyn oo loo dhiso biyaha lagu shubo oo lagu kaydiyo 4 ilaa 8 iyo motero waaweyn oo biyaha kasoo saaro ceelka. Webiga Cali Sabiix dhulka hoostiisu socdaa, raadkii dadkaa socdaalkii dadka ayaa aas waa durdur ayay Cali Sabiix ahaan jirtay. Aad baa kuu salaamayaa iisoo yar gabagabe, waan isku soo laamaynaa, ma kala dhargayno barnaamijka labadeena daadiinayna baa, laakiin martidan aan soo qabanno dad baa isoo qabo isoo qabale dadka waa soo qabanaysaa walaalkay, waxa weeyaan waa soo qaba, waana igu soo noqonaysaa insha allah. Anaa kugu soo laamay oo kugu soo laamay haye salaam calaykum. Waxaan soo qabo waryaa soo qabsanayo kala ninkaas soo qabsan waayey kaa kalan. Asalaamu calaykum. Waalaykum assalaam, kusoo dhawow. Anagu ay aad na wani dhegeysanayay barnaamijku aad maanta xasaas u ahaa, afarta bayna garjaba wad ka hadasheen, laba xaaladoodu maasirad u tahay waqti la waqsiin kowdhe. Maasha allah, haye ku soo caboyaan. Waxa weeyaan iminka haddee raggaad sheegaysay waa ray garasiisan lahayd, raggaasi waa
متقن وحي نكاير وحو دقية يريد السيلة و وعسكرتي جيب كلم وكوتاس وكوتا اوكي مدى كلان جعلينا كان لما تروح وين ومد عني عروق وان سويدين وطاسم حي تايدة ما مالين والبم وحن لنا وحابا دعي وحابا دعي وحابا دعي وحابا دعي والقدر كتاكودي أي ما أنت تعرف نوح وين ولا فوت بين العين ولا سمر كيس عاد بكون خونين شكد وبنبة وبن وقت وانقرت أنا تاس تاس أنت على موت إلا السماء يوم سلامتي فلتشروا في الأرض لأنه وحوي هي وصيت هاي موت لأنه وحوي المتقنا إيه ورقة وانا ذا بقطان وهذا أندرجين بقى. هذا ولا عارفين. وهذا أندرجين نحريس ماله. وهذا كنا مجهلة. وقوة عجع سبي سميستين. ألقى صوف ليصير يسوق تقشلوه كله. وما تقنا وقى ميو منام بكم عرقبة. وار منام ما هنا سمهري لا لفوي كودي. ولك هذا هل كان ده سؤال كأول ديو؟ إن كرسيس نمدو ما هتوقفكم عارض هي هتوقفكم بهاي هاي بقى. ما محافظ وقف وددك الدجال وأبان مسوى محافظ أنت محافظ كون عائلة ذحين وإيش هيك كرتو؟ وارجعت تسيسو دوم معارض ما كوش شيء وكرتش رجعت تسيسو دوم معارض ولا جرد لي ولا بهد لي ووظف فور الرجل رجعت تسيس أي غير معاش ستة أرضية ما موقتة. ماذا أردن ما أنت متقنا مرة بار رجل حب بالواستا الله حلا وهو يلو نحي وقبل له نحي وإنيرو مارت أن متقنا عن كان قال له نحي وباهرب الشيك تبع أفكا أي أفكا أي حاجة مسوي تاجي يعني من مارت إن محل كورا أقونهان إيو تاريخهان أين قارن أفكا تخش كلو كسو تاجي يعني بيها أكتر ده كويه اللي مولك يا قرنك ما حي وشيء جواين أي وجه اللي جواين عم بيجع موج وقعدنا دي فيواي كرسيس هذي هذي أي جعلي هنا يمشي ودي تاني ما حي وقعدنا دي فيواي إلا واحد لي واحد هداه وحقق من كرتك قبه هداه وحقق من كري ويدي كتك بالقول كمان تجاي ما حي وقعدت جواين أي معارض ونقوم وين أما أي وحقق من وين هذي أي ريك كرسيس isku tagaan oo afartaad wadaa hareera ka marta afarta wadiga arkay muulasho sidee u joogan ridi saalax baa ugu yaroon een maxaa la dhahaa maxay wax uga qaban waayeen een demaba dheero nin dabaaci soo cunay ee demareegan kimu isugu joogaba qabo oo gaba meesha u joog oo nin dabaaci cunay boqda waa kreen maartay een ma taqaan muqaadarada marka waxa weyn wasaad weeyaan waa igu shubadiyo marka iyadu dambe maanta laakiin ta ugu weynan doonaya dadku inay ogaadaan waxa weyn si haday wax u dhici waayaan si kala lagu eega fahmiisa hadalkayga waan hadalnay waan sheegnay waan xabaadnay wali deynayuu baa qaldanay adiga koode inta kaliba ah taa waxaan leenahay kulka war mar hal isku tago shaqadu waa bumba arugu kala tagayba way dhabaatay يا قوة ماركتي إن ضدك ماركتي دي جوجا خد النور أديك دفاعي سي أروح حبان إللي بده واستدفاعي سو استدفاعنا واحد إللي وابجلا جلنا على الجوجا لا يا قسم وين وعلى كوري منين قال جونا يا عبسوري على كده عالم كارك ينندر جيو تلفوني وديك أركي وزير كين كيسيو نتوس خلامي الله وين يكدي سيستا الله نحرس لبذا قبل هذا غير جبتي أنا نحرس أن الله سيو وزير كان الدي توه حلو
علي عبدين إنا علي عبدين واقي جيري إنا سوي واقي جيري مردو لبر لبقف المسوي أبو لب يو لبط طبعات باور كوكلا جيري إن لو جيري يلا جرسيا ما كلا كرنا إنا أنكِ درتي أنكِ ماركتي إن أجلد سكير عني سير ماركتي شو مرني ما دو كت ماركتي كتلاقى دينا دير كنا لير وأوكي خلينا ومارك ببلاد كل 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 بدينا كه اللي درتي واحد تيم كرنا إنه لبقف أولاد لا تبع لبطة طبعاً يلا بقول شيء بعور واسكو يسكو ووو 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 وقت يقود بسوي سفر اسكو ذي جال مهم كوده أنا هو هنا أرجعنا نين درجي أو هالك يروح جوا بتك أنا دتك وكدر كابا مدران جيو ها أتقول يا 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 عشور عشور بدل أو سيد وحداف وبيحصد دتك مساكين تلاصي وقع سمعت لكن مو أنا أرجعنا نين درجي أو مركل هل وين هدي اللي عروتو دي بابورا مريا ama kaaba halle ha halku taga halka gaari uu la suga dul mariyo diyaaya uu xarso saacadiisa ka soo war saacadiisa ma gaarigu halkan inuu maxeer buulay inuu marabisa inuu mari ay isweediinaysa ma jirto inuu sax inuu isaga saxraansan gaari ka xey sharciiga u dhigay maxay taa xaqiiq ah ku sharciigu yaala diyaay isweedi diyaay isweedi wadiga wadiga oo wadiga oo maxaa ku dhahay khamradu wadankan aad dhukan ku noolahay sida ay u taalay tukanada u taalo ay u sharciye santahay iyo sida loo cabo oo waxa la cabaa jimcaha galli ka dambayay ninkii cabayay uu cabaa aragtay oo caagada maxamed madow waliba lagu ritaa waxaan ku leeyahay iswiida intaan deganahay hadaan ku dhahay been ma sheegayo wallahi been ma sheegay dad badan oo Soomaali ah la degan oo 7800 kun baa ku deganay magaalada deganahay qof saqraansan oo santarka magaalada xitaa iska dhaaf xafalad dhexdiisa qof saqraansan oo santarka magaalada fadhiyo ama ku dhacdhacayo ama socda wali ma arkin marka shil baabuurna waligay ma arkin oo meel baabuur isku jiidha xitaa ma arkin baabuur haduu la baabuur day siido ila cadaha laga sheega marka waxa arimaha fududeynaya ee yareynayo ee khatarta yareynayo waxa weeyaan waa nidaamka iyo sharciiga laakiin waa meel sharciiga ka tagay oo sharciiga jirin oo de adarkaysa kaninka dawaaciga loo qaybinay dad waa sida aad sheegtay waxa weeyaan xukun beeladkan iya ciidan beeladkan ee waxa weeyaan ma taqaana iyo niman kan la ilaaho oo ee saxufiyinta ay ilaahane ma taqaana kaliya uun ishoodu ay aragtay dadkoodu inay duleeyaan inay taxiyaan hadda dadka kala ma eegan maanta ku hadlay maanta inta qof ee xiran ma taqaana halkii ka soo wada jeedaan warri balbala ريكرس شو كجيران ريكرتون كجيران او دي ان او توا او سانك او اي او اي او حال مجيران مجيران مركا وحا وين ما تقانا ومادو هدي ما تنبات ضد كا هيستا اديق عاد فرحتا دا ايتاي لان نمبا مربو دامياي بل دي وقتي ومركو وقتي انكرونادو بل اديقو بي بي سي دا فرديو سوا هلايا بالعادي هلا قرسي هدي كرسي ومدو وين ميدودو وين قاما يسخب شطو وين عيدا بلاد كان إيا إيا ما تخانا جبوتي لاند الله سمايستي إيا أنا أناكو جمهورية بانا جبوتي لاند ما هماش بوقت وجمهورية وانت جبوتي لاند بوقت جبوتي لاند إيو عيدا بلاد كان وحاسي وحسعونا يما هنا شكد وابنبان nimanka wariyaha sheegaysa la sameystay ee lacagta dameerka loogu raro waxa loo diray in qofkii hadlo ay aamusiyaan ama ay beenayaan maxaa la dhahaa kama hadlayaan wariyuhu waa inuu ku shaqeeyo khibraddii suxufinimo iyo aqoontii suxufinimo uu daadiyo doodo uu daadiyo maaragtay uu dabagala maaragtay musuqmaasuqa uu dabagala maaragtay tacadiga uu dabagala maaragtay hantiboobka uu dabagala maaragtay een maxaa la dhahaa dhibaatooyinka een dhinac walba ka jiro laakiin marka nimankan wariyeed sheegaysid een anigu waxaan u maleynayaa nimanka aan ku sheegay dameerka loogu raray lacagta ee loogu talagalay
كلية قفكي ما ركتي هلا إني أمسيان إيوه ما أنت وميل تجي نكاس ما ركتي قوم كيف كي سحري إن أي صور في عن كسوق على أنا دتك أي ما ركتي يلاين وحما قبنا إنه وقود أنا جل قريها وقرا مركب كواس وحلاه ناي وريال أنا معها شرفتي وريني ما أنا ماله وحوي وما مامل بلد بكم يجي ووري مامل بلد بلاه كواس مركب حاد كسوق بكبين سير ورن لهي dibaatooyin ka dhinaca walba kaga wareegsan ummada reer Jabuuti iyagoo deyn lagu leeyahay intaas oo boor oo deyn ah boor lacag kaasha lagu dhisay ma jirto lacagtii dubay dacwadeedii iyo la seemaragtay faa'iidadeedii ay gashatay maalgelinta ay qaybtay kulayd saamigeegi iyo reentadeedii iyaan nagu socotay tiishina nagu socotay mishaaradiina waadiga maqlayo de waxaba lagu bixinayaa waa markhaati badan deyn baa lagu bixinaya haddana deynna nasiin dee mishaar ma qaadanayn baaba meesha taalo taasoo arkaysay baa boor iyo warshado isiin oo inta leed oo intaasoo igto mitir oo maaragtay lagu safeeyey batroolka iyo meeshii laga dhoofinayay iyaa doorar ma u malaynaysaa dani dikedaa doora leh in ay maaragtay taabageli doonto uu shidaalku ku soo qulquli doono oo laga qaadan doono oo shidaalka baawurka aad kaga soo shubatay aad magaalada Jabuuti ku dhex maashayn go'kooti ma kula tahay mise waxaad u malaysaa inay tahay shantii sane ee airport ila mar airport la dhigay airport Axmediini buu mar dhigay markii Xasan Guuleed buu dhigay mar wuxuu dhigay warshado kale oo maaragtay Cali Sariixa marka arrinta waxaad ka faaloona maxaad u malayn arrinta ay wajiga badan tahay laakiin hadal murtilan qoran haye kaga dameeraad ku maqalnay ma maqash ha sheekadu wada wada dhiga dameeraad ku maqalay ka wadi ninkii inuu wax dhisan rabay hadalkaa u firso ninkii inuu wax dhisan rabay nin mucaarada ma heryado ma xidho ma dilo lama dagaalamo maxay saxaafada madaxa banaan waan garta annagu horta bal maxaana keenay dalalkan maxaana وعدالة الري وحال كانك انت وحال كانك انت ايه اللي عانتا ما انتا النبطي ايه هالكا امارك تايم كتور وحوين وعدالة الري وايح وامارك تاي متقانا انا جيبا نقول السيب الب انا جيبا ببارت المامين نقول لي ومحيقول لي من الله يهين بالله كودي هيا إلا ده حاجة عصبة على صوب الله ودكتي أنا وحنا كوسو قلنا ده يا وقت يا ولا سنة السيسارة تفعل دي سنة واحد دبعت أتكورت ولا دودة ولا أمي لتريج النعوة بيرت لودة لي عوة بكتة وحاصل دم وهو ولا قد ما نتكلم خلي أنا كمانتا وحن هنا حسبي لا إلى هرمركة iyo isku duubnida xisbigana waxaa madax ka dilayta maxamed dilayta shicib aadna waa kuu salaamaya beer waa kaa qaaday haddaan hal su-aal ku darsado hadalbaadalkeen beerta aad leedahay dikafa ninkayga aad arkaysid ayaa maaragtay loo diray oo bilaa mushahar la-aan iyaan weliba ku shaqeeya haddaan ku dhaaho dad reer Jabuuti ah loo qaybinayaa oo la siiyey oo maaragtay dib loogu qaybinayaa baa la yidhi waxa la igu yidhi oo nin ka shaqeeya wasaaradda maaragtay beeraha oo Yuusuf baa la odhanayo shefka project ahaa yaa aniga ayaana na diray waxa la yidhi anigu xagga qasaabka iyo canalisationga iyo biyo gelinta iyo haddaan ku dhaha beertaas laba bilood baan ka shaqeeyey wax mishaarana kama helin wax laga sameeyey iyo wax la siiyeyna ma garanayo waxa weeyaan kolbada meeshi dadka loo diray aniga ha waxa la yidhi dad shicib la siinayaa oo dad shicib la siinayaa loo qaybiyaa la nagu yidhi oo maaragtay dhulka uu sumaysan yahay ha biyo gelin janiyar oo la dilay ha yaan janiyar oo xagga beeraha la dilay waayo hore la dilay ha 78 kiyo waxa la dilay ninkaas ayaa maaragtay gaala inta yimaadeen ayaa maaragtay la sumay ninkaas ayaa war wax la saxmaa oo naga tagbalay
قال لي تريني كي ولد انتهت وقتها ها احنا يريدون خبالها الله يا روح حلو يسقى يستدري وان قرنا هنا سليمان حسني رك بدن وساسو دكيد ريد الناصر مركي للجحجاح حيي كيبيدو جوغي على ان حريصو يو يو دي ماركتي وحن وح سكونيا ماها كل كي لديدينا صوروه كقاتاي وانتو يمي ديمو كاميرات سو قاطو طوبتي مركا وحن لي كان عيبتينو دي وكا رنتي سكون ويدي كون بالا دي نغا ديلا نيكي شيغي وا كاس الاني اقون ما ايغو ددك اقون ترنا واساسا او غورتغان نيكي مالنتي ديداي ارنتنا ما سكوناي سيدي اي ارنتينا سيدي سكون ويدي isagoo duubtana dewaal arkay marka inaga dilowin baa la ceebtay inuu dibada soo dhigiyo isagina waa kisi loo xariir marka ha ya ha nigrex ha ha min mid kiriya ama kugu dabayo ha sidoo fiican baa hadertay adiga ninki ka hor in aniga igu horeeyay ha wuxuu ku saamayo ha aan arinka yusuf arinka ninka buuriya ha fuad waxa weyn hadii uu rabo isagu dantiisa maanta ma lahayn buu ka soo bixilaa meesha uu ba sheegayba waxa saa ka qaaday waraaniga waxba ay u yiney war isxoreeyay way haaska laba jeer ay tagtay haasku laba jeer ay tagtay afkayga iga sheegtay telefoon waxay tiri intaas oo lacag la ila yimiday wax alla waxa dooni na waa ku siinayna annagana waxa doonaysu noo yeel ba la yiri waan diidu ka soo yiri waa intii telefoonkii wax laga ila markii hore maaha waa ka dib xitaa ayaa loo tagay oo dawladdu oo dhan u tagtay marka waxa weyn ummad oo dhan maxaa ninkii gabasa lahaa gabasa ku jira xitaa ka samaynay dulka koor jeeda baan nahay sheekaduna waxay maaratay ku maanta ku fiican tahay ariga durugiyo ari ilaahay ka yaabi rankani ilaahayna ma yaqaanaan sheekadu waa buuqa waad baa ku salaamayaa aad baa kaga mahadcelinaya ka qadgalkaaga iyo fikirkaaga oo ku salaamayaa deeq xun asalaamu calaykum war soo qabsada dee dad baa ii soo qoray war ma dadka garanaysidiyo kuwa unbaad soo qabataa kula haytaa war soo qabsa ninkaa ii soo qorayayo soo qabso haddaanad hunuhunu wadin soo qabso oo bal wixi aad haysidii waxaad kusoo kordhinaysid ka hadal ka hadal de soo qabsada wiidii furaya mikrofoonku bal soo qabsada xitaa haddaad ismaaciil difaacaysiin bal halkaa ka sheega waxaad ku difaacaysiinoo yaa soo qabsanaya calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu barkad cudin barkad cali cudin life baan ku jiraa lifekan kugu maxsuumay kusoo dhawow maxaad kaga qayb galaysaa dadaalka iyo halganka loogu jira in ummadda lagaga qaado dulmiga oo dulmiga iska wada qaadno maxaad waxa adigu inkastoo dee luqado badanna aad taqaanid waxaa la rabaa inaad qof noqotid briishkii isku xidhayay maaragtay qoomiyadaha oo madaama luqadihii iyo turjubaanadii iyo wax walba aad ku fiican tahay ood wax walbana reer sayli caa tahay reer sayli waa dad ilbaxnimadii dee geeska africa meesha ugu horreysay weeyaan marka ninkii saaxiibka ahaa ee lagaa soo qaadana halkiibuu ku xidhan yahay maxaad odhan lahayd ummaddana maxaad ku odhan lahayd horta waxaa meesha ku jira odhan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo salaamaya akalyan marenke insha allahu taala salaamata ogsintaafasiinu karxe waxaan odhan lahaa waxa weeyaan halganku wuu socdaa kudhe dowlada dadaal bay ku jiraanoo lacag iyo been iyo qablaalad bay hayaanoo ummaddii lagu kala iibsanaya ma garan horta shayga ugu horeysa loo baaya waxa saare shayga ugu horeysa loo baaya waxa weeyaan war waa inuu horta la midoobo midaystan la midoobo waa midaysha sideeya alwaxda waa ina qalbiga laga midoobo leanno rpp iyadu way midaysan tahay munaafiqnimadeeda way u midaysan tahay beenteeda way u midaysan tahay lacagta ummadda markay siinayso way u midaysan tahay xasbiga dadka markay ku rideyso way u midaysan tahay marka shayga ugu horeysa
والله بقول ودك هذا جنس سيد درتا بقول وين هذا.